mudanayaal waxa maanta layna hor keenay xeer maamul oo run ahaantii aynanu garanaynin ujeedada laga leeyahay wasiirkii iga horeeyay xildhibaan goodax wuxuu ku tilmaamay propaganda warka la fidiyay I hope inuu propaganda yahay waxaan rajaynayaa inuu warkaasi propaganda yahay inuu saxayn waayo qarankan oo 60 sannadood ku dhawaad jiray oo jagooyinka dalka in la Soomaaliyeeyo ay lixdameeyadii go'aanka la qaatay in dib loo celiyo oo nin ajnabi ah bangiga Soomaaliyeed loo dhiibo iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo run ahaantii aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba leh oo ka soo shaqeeyay baanan caalami ah oo hay'ado caalami ah ka soo shaqeeyay waxay la tahay inay ayaan darre iyo guul darre weyn noqonayso haddii xeerkan laynoo keenay ujeedadiisu yahay nin ajnabi ah in la magacaabo qodob ku jira xeerkan laynoo soo jeediyey wuxuu leeyahay iyadoo aan waxba loo dhimaynin sharciga number 130 boqoliyo ee 22 April 2012 qodobka 12aad fakhradiisa koowaad xarafka ah Board of Directors ama guddiga agaasinka wuxuu leeyahay qofkaasi waa inuu Soomaali noqdaa qodobkan wuxuu leeyahay waxba loo dhimi maayo haddana wuu sii socdaayo wuxuu yiri waxa loo ogolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sareeya karti ahaan aqoon ahaan khibrad ahaan iyo hufnaan jagada gudoomiyaha qof kasta oo Soomaaliya waa in halka ay ku jirtaa go'aan sharcigu waa cad yahay sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa sharcina oo dalkan u yaalaana ma bedeli karo xeer maamul ma bedeli karo sharciga dalkan u yaala oo baarlamaankii inaga horeeyay ee sharafta badnaa ay mariyeen aniga waxay la tahay inay qalad weyn tahay haddaynu waxaan marino golahan shacbiguna uu ku qiimo beelayaa xukuumadda iyo madaxweynahana dhaawac weyn baa soo gaaraya dhaawac political capital laguma bixiyo waxaan oo kale political capital laguma bixiyo waxaan oo kale runtii in la yiraahdo sharcigii dalka loogu tumanaya si qof ajnabi ah loo magacaabo iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo aqoonteedii leh oo dadnimadeedii leh oo tacliinteedii leh waxay la tahay inay ay noqon tahay ayaan darro weyn haddii golahani xataa consider gareeyo talaabo noocaas oo kala golaha wasiirada waa soo maray siday uga baxday hawshaasi garan maayo iyo ujeedada kala haayeen 60 wasiir oo badidoodu xildhibaan yihiin oo maanta joogan in ay waxan isku soo raaceen oo la leeyahay I hope warka uu sheegay goodax inuu run yahay laakiin war wasiir halkan ka sheegay annagu kuma soconaynaa waxaan rabnaa sharcigii inaan lagu tuman sharcigii dalkan u yaalay ee Central Bank inaan lagu tuman haddii xeerkan ay ku soo qortaan waa inay soo xulaan qof kasta oo Soomaaliya oo ugu dhibc sareeya taas waa ogol wabillahi tawfiiq